daawadayaal ku soo dhawaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijkeenna waa ay joog waxaynu joognaa weli magaaladii burco ee gobolkii togdheer waxaa ila jooga caydiid tiiriye maxamuud wuxuu ahaa saraakiishii caafimaadka ee jabhadii dibxoreyntii soomaaliyeed ee s n m caydiid wuxuu caan ku yahay inuu ahaa dhakhtarkii gaarka ahaa ee labadii nin ee jeelkii madheere markii la jabiyey la godoomay ee la galay buuraha waa muuse nuur faandhe iyo jaamac qarashe sidoo kale wuxuu mar labaad ka qayb galay dagaalkii labaad ee adkaa ee ka dhacay burcaduur ee allow naxariista oo ku dhintay maxamed xaashi diiriye lixle haddana 1948 dagaalkii buuraha ka dhacay weliba kii dhexay ee sheekh iyo eryadan buuxa agteeda ayuu qayb ka noqday halkaana dhaawac kale ayuu kula godoomay oo uu mudahayay inta jeerba ilaahay baa ku sabata bixiyey hadda waxaan uga yeedhay magaaladii yurowe isagoo degan wuxuu ku dhaqday digaag iyo ari halkaas uu iska degan yahay caydiid intaa aan sheegay anu markayga hore waxaan ku dhashay taariik nololeedkayga haddaan ka sheekeeyo degmada ceelafweyn 1959 markii hore miyii baan ku barbaaray anigoo markaa muddo yar dhowr iyo toban jir ayaan ka tegay xamar baan galay oo waxbarashada xamar baan ka bilaabay kabacdi xilligii 77 ayaa shaqadii ugu horreysay bilaabay oo dowladda oo ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ah isla markaa waxaan subject ahaan qaatay artilleriya waan hogaamiyaha madaafiicda lay baray ruushka joogay markaa dalka dugsiga sharaad ee tanile meel la yidhaahdo ku yaallo xamar xamar goor baad tagtay horta intaa xamar waxaan tegay 3:07 baan tegay xamar waxbarashadana halkaasaan ka bilaabay waa la soo gaabiyey markaa xilliyadaas tacliinta af soomaaliga dalka lagu dhigay oo dugsiyadii oo 6 galaas baa laysugu celiyay dugsigii hoose dhexe halkaa waxaan waxbarasho xoogay xagga diinta baan lahaa meel saraa layga qaaday markii horeba standard 4 baa lay fariisiyey kabacdi 76-dii dugsigii dhexe waa ka baxay secondary baan u gudbay secondary 2 galaas markaan ka dhigtay oo form 2 ahay ayaa dagaalkii asaalihii dagaalka uu bilowday kadibna waaba nala qaaday oo wixii oo xalaana nalagu shubay dugsiga xalaan oo hadii goor dadka wuxuu hanti wadaag bay ahayd oo shaqo qaaran wax la yidhaahdo ayay marin jireen waxbarashada kabacdi dugsigii 5aad markii nalagu shubay dagaalkiina waa bilowday haddana waaba nala qaado madaafiic tababarka madaafiicda markaasaan anigu dugsiga 5aad tayniile aan galay muddo yar kabacdi dabrid baanu samaynay dabridka ceel cadde meel la yidhaahda baan ku samaynay dabridkii waan kusoo baxay birmiyana waan ku qaatay morgan iyo baa naga saxaya iyo niman saraakiil oo uu nool yahay waan ogahay baa naga saxayay dabridkii anigu 15 casho birmiya baa lagu siiyey iyo lacagba waa lagu siiyey kabacdina dagaalkii oo socda ayaaba naloo yeedhay maalin maalmaha ka mid anagoo badda ilaa fasax baa la siiyey badda anagoo iskaga dabaalanaya oo markaa dabridkiina socdo baa gaadhay agtayd soo istaago magacaygiin baa la xaadirayay qaar intay u sheegeen oo yidhaahdeen badda u dabaaltay waana la soo dhuftay niman taliye madaafiic oo kuwa unugta madfac kasta unugta waxaa ku qoran ilaa 8-7 nin wax noocaasa taliyayaashii iyo shiisharidayaal kuwa kamaradda ee deeshiishka saxa iyo anigoo taabulada oo ilaa barta ilaalada ka dalbanayay oo tobiga lay baray uu nooca ahaa altelerga sida loo dalbaday ee dabridka looga sameeyo ayaa nala soo qaaday waxaa nalaga soo dejiyey inta nina subax nalaga soo qaaday
waxayagiiba horta qalabkii baan la siiyey inta ceel cadeena laga soo qaado aanu dabradku ku samaynaynay oo dugsigiina la keenaa koofi hal mid maxay tahay boosh baagdhabar wax alaabna lagu ha waanala soo lacagna waana la siiyey dabadeetana subaxiina waxna la geeyey airportka afasoni ha dayaarad baan naga soo qaaday hargeysa naga dejisay hargeysa waxaa howlgelinta jooga markaa ninkii inqilaabka dhigi jiray la odhan jiray ciro waa majaarteen buu ahaa cabdullaahi yuusuf bay wada dhigeen oo inqilaab fashilmay markii ay ahayd 1977-kii howlgelinta ayuu markaa qaybta 26-aad ka hay ciro ninkii airbotka lagu soo dhaweeyey ciro ah wuuna qaaday dabal cadaada meelna la yidhaahdo hargeysa ayuu na geeyey laga dejiyey ciidamaa jooga laga soo qaaday meesha la yidhaahdo gargaarkii meesha la yidhaahdo maxay ahayd toy kurtuwaarey baraawe dhul iyo qaar soomaali galbeed laga keenay dhur waayaalay iyo malayko iyo faafin waa ciidan 1,200 ah madaafiic baa taalla masar laga keeno markaa ruushku wan isyar qabanayo madaaficdi baa lay baraa horta ciidanka ah muddo bila madaaficda ku bara laa idinku tababarkii dugsiga shaaraad baa ka soo baxdeen oo halkii looguba tababaran jiray maxay tahay madaaficda soomaaliya oo dee carbiskiina waanu ka baxno dabridkii waanu samayno brami aanuba ku qaadanay ciidankii halkaasaanu ku baray dagaalkii bay halkaa muddo bil iyo 15 ah baanu wixiiba daartadii iyo wixiiba ugu dhignay kabacdi wayba dagaalkii bayba ku aadeenba aniga waxaa laygu daro qolo dirdhabay ka howlgelisa oo dirdhabay inay xagga kaga yimaadaan xadiidka oo waxay ka baxayaan araabi meeshan habaas meesha la yidhaahdo dariiq meesha ka dhaca biyo kulule oo halkaa ka gudbo xagga dawanlay kaga imanayaan meesha bahashba ciidankaasaa laygu daray ciidankii oo reeri maan raacin waan ka xanuunsaday nemonia igu dhacday dhiigu baa tufay amarka ilaahay dabeedna waa laga soo reebay waxaa cusbitaalka xoogaa hargeysaa la dhigay isbitaalka xoogga aniga oo sida ugu jiraa hargeysa ayaa dagaalkii baa laga soo baxay ka baxay dii baa dhacday waa ruush iyo kuuba iyo waxbaa soo galay dagaalkii oo awal dee inaga ereynaynay waa soomaaliya dib usoo jabtay soomaaliya dib usoo jabtay intaa kabacdi haddana mar baan ka yartegay damac uu dee ilaa inaan rag waa damacaan si dhoofba oo ciidamadan iyo waxaan isaga tago jabuuti iyo dhul baan galado taasina way ii socon weyday calaa iyo kulli xaal dib baan usoo noqday gobol sanaag ba haddana fitane ereyga waa ma halkaan taariikh nololeed baan hadda ka sheekeynayaa taariikh nololeedkaygii baan ka sheekeynayaa fitane ereyga baaba xisaabya laga dhigay gobolka sanaag halkaa markaan tegeyna dadkii cid warantay mooye ninkan ciidamadoo ka baxsaday oo dowladda faqashtuunaan ninka ciidanka ka taga aad bay u nabcadu waa xili jirtay xilligaana dee SSDF way baxday oo waa mucaarad baa dee ku maqan Soomaaliya markaa oo inqilaabkaas ninka aan sheegayay markaa howlgelinta lagu soo dhaweeyey hargeysa cabdullaahi yuusuf isaga saraakiil kale adigu isagana dee waa ku jira qaar baa kula jiray anigii gobolkii markaan joogay waa la yar dabagalado markii la dabagalay calaa iyo kulli xaal waan hayn waay shaqadaydii waan xisaan kar waayo mar walba raaf abasho iyo culays baa lay saaray mooy cid warantay dee dadku waxaa joogan dee nabad sugid hangash kun wardoon arrintaa markaa wuu adkaysan waayey saamaxaad baa dhacday markay ahayd 28-kii markay ahayd baa saamaxaad dhacday afweynaa ku dhawaaqay tii baan ka faa'iidayso gaaskan burcaan iska xaadeerkii dibaa dee saamaxaaddii baan waa nin ciidanka ka tegay baan ahoo saamaxaaddii baan ka faa'iidaystay
درجتنا مركز درجة محل هاي اللي بقى ألف بالها لا بقى ألف من إيه عبتيه مركز عول ترلي ورنشريو عبتيه وتصور خير ألفين أبا مالك تسر كارك شغال عليه أنا سديبي كاس كيس كديبي بام كبيعك ما نما نواد سل شعل هاي سل نقام بوها كاهي إن اللي راهو تلي كاسة شوي ويقال حد لي فرع علم بقى من ليرة لودريو تبر دم بينك مدة كم غنى عيدك؟ هو عقاب بيودي ميسي. في بيجا خيال هذا. سلك جرب تيبا دور بلاد الله عجنا والله يقرا. ودوين اللي والله يبتلي. ها الله يقرا مدافع مدافع دو يقاني نكن هو كابي هو برفس كذي بعد بلا يبار. ألف لبعض ألف صدحات بنكو قاطي ودوين مدن بلا والله يقرا إلى حرقة marka xaligu saddex xalig saddexda aluf markay dhamaato ciidamada Soomaaliyeed saddex xalig baad qeyga halka markay marayso yaan anigu talawgeeyga meesha aan ka qastay sarkaalkaas ciid faraysano oo guutada inventory loo ahayd uu watay dharkayn geeyo loo bedelay maalinta la dilay baan anigu ma ana shaqada ka tagay shaqada ciidamada halkaasan ka gudbay aniga iyo ilaan kale mujaahido u dhintay dagaalkii ku dhintay ayarkii dagaal deba gudoodood meesha la yiraahdo ku dhacay ha ayuu ku dhintay magaciisa ma haysaa magaciisi maxamed baloorin jiray jamhad boo ku magdheeraysna dhaqtar buu ah oo barfsha barfshina han baan ku raacnay marka aynaan iyo fikirka ilaa dadku fikirka markay dhulka ku qeylayaan baa wax la yar baan leeyahay siyaasad iyo wax laga sheekeyo topic halkaas uu mar iska qaadnay marka ood weyn ciidanka joogay waxaad u qaabilsanaydaan caafimaadka labadooda dhaqtar isaguna uu refentry ana urmada fiic ayaad wax hoggaamintana waad ka qayb hoggaamintana waa professionkeygu ugu horeeyay ee la baray laakiin marka dambe lagu bedelay marka dambe caafimaadka la bedelay waa markii dagaalka laga soo baxay ayaad caafimaad ayaad tabar caafimaad galay oo Hargeysa ku galay okay way what 1982 ba talo 1982 bishii saddexaad jinteedii baan ka gudbay anigu la baday waxaa ku kalifay inaad ciidanka ka tagto SNM jabhada waxaa marka mucaarad baan inteeda badan baa ahaa oo anigu waxaan taagnaa oo daawanay maalinta wadaadada lagu lahayay xabar iskuul bulshada lagu dilay waan daawanayay damiirkaygu maalinta waxaa galay mucaarad igamana bixin anigoo dagaalka 77 ka qayb galay maalinta mucaaradad baa ii gashay Soomaaliya way ka warran maalinta wadaadada leenay maalinta wadaadada leenay anigu inaan yar baan ahaa waan daawanayay cilmiga ilaahay isaga iska fara badan dadka qofba dee meesha uu ilaahay baa qoran horta qadarka laakiin mucaaradad ba maalinta ay bilowday bacdana diintii lala dagaalamay marka intan dambe anigu xaqdoon qof wax ka maqan yihiinoo xaqdoona unbaan حقك مقرنا فارس ماشو يقى برابي وحلقا حلقا ودا دل قولي حلقا ودا دل قولي نيه وي دبيع ون علم إلهي ودا دل اللعي وحق وصورة النساء رقا يدمر كي سيمان ماشا يقى بلاوض حلقا سيح دينتا نوان لقيني مركا أرضي وحن واحد دينتا مركا دبيرا دي والا يسو صورك تو غاني بان لوسو بديري انت سلحان لك بديري إذا ما دي كانوا وان مريحانات dowladana ma raaxaan baa haysta saraakiishina dowata waxa wala sheegaysta dadku waxba maqarso man hoos baan la isu xasbaa talaw halkaas aan hoosta ka bilaabay halka ma tagtay geesaha tagtay Hargeysan tagay halkaan faranta markaa ugu sii baxay lahaa xabashada markaa isku dheeratay intaa waxa iga horeeyso aan ka soo gudbay halka raaleega ahaada 77 markaa aniga aan ka xanuunsanayo habeenkii waxaan ku riyoon jiray anigoo xabadiyo nin Itoobiya ku socda ahaa oo dal xoreynaya
riyo ahaan anu xagga bidduu soo riyo bari ahaan in badan ugu dhacday riyada maan garanayn wax ay dee waddo iyo waxay ka turjumaysa maan garan karayn laakiin gawaarada markaan fuulay toobay ku sii soconay uun baan ruqoon halkaas unba oofo dhiig baan ba afka iyo sankaba ka tufay taa iga reebtay taasay ahayd markan dambena meeshii aan badbaadada halkan markii dee baqdina gashay ciidanku waxna waa kala tagay ciidan rag badan qoryahay qaateen dhulkoodii oo reerahoodii bay qabteen qaar baa nooc waa marka dilkii siciid feeraysan iyo arday baa jirtay oo buracdan ka dhacday kacdoon ufo waxa la yidhaahdo ufaraa ardaydii waa la xeeeran hargeysa intaan ood weyne ka tagay hargeysa waxaan tagay iyadoo beebe stareelada lagu wada ilaalinayo ardayna waa ku dhibaatay dee saa uga warhaysan mooyeen rag badanna waa lagu xilxiray oo jeelka loogu daray loogu diro mutacalimiina anigu qoonsimaad qaba oo dee maskaxday dib bedelan tahay baan ood weyne ku noqday ood weyne shandadaydan hor uga qaaday sidaan waan ku gudbeeyo allay bada baan kaga tallaabay xilliga aan tallaabayna wuxuu ahaa 82 bishii saddexaad jinteedii xabashadan soo dhiibay cid waxaa ugu horreeyay xabashada taamuro nin la yidhaahda baa haystay duriye meesha la yidhaahdo maxamed cali baa dee ciddaan ku soconaaba waa maxamed cali waan maqalay ciidan baa baxay halkaasa waa caynka waa reer waqooyi waa nooca taamuur baa soo dhiibtay taamuur baan soo dhiibay toddoba cashay wareysanayeen samindhiis waxaa kala sarreeya markaa waa hanti wadaag weeyo maarkiisa ma liilanay isan dabadeedna waxaa had iyo goor waxaa taamuur beysku haystaa sarkaal siyaasadeed baa ka hooseeya oo xisbiga ka tirsan hanti wadaaga ee markaa EBRDF wax noocaasa la oran jiray oo xisbi kacaan waa kacaan unday kacaankii miskow ma gisto kaasaa toddobada casha sarkaalkaa siyaasadda toddoba cashana haystay waraayishi dheer naga qaaday ciidamada waqooyi waxaa adigu wixii tobigii markuu na wada saxaaye uu arkay inaana waxba ka beesheyn ilaa wardoon horu ahaaye buu maxamed cali nagu wareejiyay labada yadin su-aalo badan buu na weydiiyey ciidamada waqooyiga siday u degan yihiin noocay yihiin madaafiic taangi maxay haystaan wax dee sheekadu way fara badnayd wixii aan wax ka garanayna baan wax ka nidhi annaga waxna ku daray waxna ka been sheegay siday ahayd u nidhi xilligaa kadibna dee xaggan un baan usoo jaysanay halkaa waxaa ka bilowday markaa wataatar maxamed cali baa ciidankaa la oran jiray afraad buuna ahaa ciidanku u badnaa ciidan afraad la oran jiray oo aagaa ka bilowday ilaa iyo allay baday ilaa iyo wajaale eeriyadaas laga ururiyey markii hore oo la hubeeyey markii soomaali galbeed hub la siiyey qaab siyaasadeed markaynu xagga qabaailkaynu ka naqaanaaye dee ogaadeen abaskuul cid walba oromo hub baa la siiyey markii ay ka soo baxday maxay ahayd toy etoobiya laga soo baxay cidda wax lagu hubaynaya etoobiya ay ahayd haddana hubku hadduu gacanta ka baxo dhinacu doodana u jeestaa waa la yaqaanaa mar haddaan xafidnay reerahana iskula jeesanay iyo berito aana dee aana qabiil taasaa jamaada laga sameeyey afraad halkan hadoodil nin la yidhaahdo iyo cabdijabane baa aagan ood weyne ilaa iyo gaashaamo xaggan nin la yidhaahdo maxay toy habar jeclada nin la yidhaahdo cismaan dacas baa balidhiigiyo jiidaasa hub baa la siiyey iyagoo reera ah wadii hubkaas hadduu nagu soo jeesto maxaanu barito kaga jawaabaynaa dadku hub ma wada haysta dee nala hub markaa kafaara qabiil qabyaaladii afween aasay baa xaggan loo tago war dee hubbaad bixisay hubka nala hubna si annaba etoobiyaanu difaacaynaa
saas lagu hubeeyay ciidanka afraad buu maxamed cali markaa iyo oromo isku jirta ayuu Itoobiya markii hore uga wakiilaha xaggan haddana qaab siyaasada cajaladii unbay isbedesho xaggoosuu ka soo jeestay ciidankaasa markaa duuriye yaalay duuriye markaa aan tagnay ee annaga maxamed cali aanu ku wareegnay saraakiil dhowra oo tobaneeye cabaayihii horeysa markaa aadan shiine aadan saleebaan ina kaahin nin la yidhaahdo maxaata cabdisalaam turki nin cabdulaahi cali suufi nin la yidhaahdo maxaatoy ninka la yidhaahdo axmed mire raggaas axmed mire anigu muddo joogay laba bilood buu isagoo xaggaayadoo shir naasireed lagu soo qabtay xaggaa naga gayimisna kabacdi markaa shirka naasireed kabacdigeedii baa baysaska la bilaabo war sidee baynu talada siyaasadda markaa qolaha dhexaa goynayay oo jaan goynayo in xuduudka lagu taxo markaa reer walba in laga qaado ciidankan shanshan nin waxa weeye awal oo kala sii shisheeya maxaato Jibriil Abakor Xuseen Abakorba sidaa uu kala dibiile dabeel weyne harshin ilaa kaam haashin meel walba shan ayaa lagu qoray oo luga ayaa la geeyey gaadiid ma socdo markaa oo qaxa cidiba ma marto xagga lagu qoray adiga markaa aniga gaashama lagu soo qori doonaa ragii gaashama kunfe baa gal balanballe iyo galdoga baxaya oo markaa saddexdii biloodba mar baxa dagaalkii galdoga iyo balanballena waa socdaa waxaan soo raacnay 16 nin baanu kaga nimay halkaa ina kaahin oo markaa diyaarad kuibe helicopter iyo mooyaxay baa naga soo horreeyay markaa jamaadiina hadoodil iyona qaar baa baxay oo markaaba jooga gaashamo oo in loo faandhaha iyo inaa xasan qayliyo iyo ay ka mid ahaa koox shareero aanu halkaa isugu imaan doono annagu waxaanu soo raacnay kufeegay xabashida markaa balanba la duqaynayay waxaanu kaga soo baydhnay 500 qorina waa sidanaa bays gaashamaan oo sidanaa jigjigaanu ka soo baxnay aada saleeban bana soo ambabixiyo markaa sarkaalka xabashada kasoo qaaday uu ahaa ina kaahinna waxaan ugu iman doonaa gaashaamo cala hayaan baa nala socdaa nin korneyla oo markii hore SDF ka mid ahaan jiray asanam kusoo yaray nin kaloo cawl la odhan jiray isagana cawl dirir cawl xersi cawl xersi baa isna nala socda niman askar ah oo iyaguna qaybta lix iyo labaada tanaad ka soo baxay oo ina garbiye wataan maxdi rag noocaas 16 nin baanu kaga nimay halkaa cali saleebaan bide 500 qorin oo wasana gaari laanja ah oo ina tareeyo baa noo ranayn iyo gaari 113 baa xabashadu noo soo rartay oo 500 qorin saasaan ku nimay gaashaamo qoryahaasan ku furay basically gaashaamo kabacda howlgalka mandheera iyo xuduudkan halkaasaan ku bilownay xiriirkana ay lixle iyo wada sameeyaan iyo beeska gaashaamo dabadeedna raggii loo qorsheeyay oo gudaha lagu xereeyey saasaan ku noqday oo kaga mid noqday dee kabacdi muddaanu ku jiray buurta horta markaanu ma soo socono gaariga yar naga xumaaday oo salaad baan u tukano waan ilaahay baan barin ilaahu hadday waxay nu wadna xaq yihiin gaari mar keliya ololay gaarigu kinjiinka show tangiga biyaha qubaya tangiga biyaha qubayay biyo ku filan waa biyo waaba sidana un buu ololo markuu ololayna waxaanu ku shubnay jirkaan biyo ah jirkaama biyo ah kabacdi anigu silisteebkan lagu duubo ee dadka dee marka nabarada iyo waxaa dawadii aasitay baanu xarkii ku dubnay xarkii markaanu eegnay jinkii la waa kana ololay waxaa waayaradii oo baa soo baxay hoolmay
وعاجي كلاعي ورسل ستاب كدوب وكدوبني عبد الحكيم من مكان حرام على حسن الله يرحمه يونين ليلة هو محيه توي عبد الرحمن دقول لانسعى نكي نيري تكذا عن صلاة تكنو عبد الحكيم سمولي صلاة دي مركان تكنينا وانو دعيسنا إله وطن حقي هنا هدي أنا حقا نحينا نبو وضقبو هذا هو وضع اللي بني ها تس حقي هنا إله وابل ريح بو ونو استعمل وسكا صعوني من الصبح هل كان وأول مرة كانوا كلا نعمان وضد كسر على خلك هاي ملاس لنعيد بنا وضد كسر قبسني قر نستم بيع وقعد واحد كوب بيج من أمريكا قر صلاة خارج ذكرات خارج أو خلا قياس دي قبل صعد كي يجي هاي بلى كي يجي وها لما أسكر بتشوجا وهلك عشور تيجي حاكو قاعد قعد ير برپای دیگان برتر مکه اینا لو بیان کردند سلو فستوی کسالو دامیا فستوی میال حال که لوگو دامیا لب اسکری به بودیا و حق دنبه کارو اتبا فر برتر نیه که اسک قاضی نیست دنبوی سحنه یانی مکوی بیان و کردند سلو نگوری کو کدال کسافرانه این کار دادند سلو فستوی کس کردند سلو ایله امر کی شو ایدن کسو گوری اینونه oo badan oo dibo ka soo baxay markaa oo nin korneyl oo garab saar dabti ahaan jiray oo la yiraahdo Dareehine oo to orlogoy weeye Dareehine garab saar dabti nimankii inqilaabkii fashiliyay Xasan Kayd buu kamid ahaa dadna ku dalacay ayaa ciidanka wada ciidan la kunyo shambool laanjayaal gowari beejiyo شارو عضيال قاعدين يو يما يو جو أهل كان حفر اليوم من الله لك كوكبنا وكان برتين عنا يسك قاضي ما يفش تعلي خوان ده ده بدنا يستاج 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 نتلو ونمك وحلا صعدا معلمين تي تبري ترتي ما يش هيكو صعدا نوع ما ديره مرك هالجينة يا لقو قايبين دوره أنا أبوريشن كمرك هادين من ديره يو مال كلام مال عنو كوس عنا بمن قانه وأنا سألنا دي سراكيل باب بلاين كوضطة أو نوضطة طبعا وأنا استغني قارق النوم دافن كرو بيو أحلكا وأنا مبيه له كبعدنا قارق يهران يرى سعودسيني قارق يمركان سعودسيني وأنا جوجيني قارق نمان كينا وأنا ساكحين وأسكر خرونتا ودي إلالينا يو داد كان ساحر عيدا كان ساحر يو نبتقلية دي كمسولة لحن نو آم کشوران و دن عود میان فریاب آن که بود نگاری قریه های قوت بلابو خورد بانو که دلگشان نهوس بیچیدن قرعه افکیس هر کنوا کلاس کساره کرتا نمک یوان کارت کن لب چرا کانو نوام قدرن نون باید با میش تکنیت باید تکسودن سر آن قانو ورم حسیت سلام علیکم علیکم حاکی دولا گارم حسیت ورم تسرن حقا کتی مادر حمر بانو کنی هذول أرجعه بيها ونقاب أو بيا بيله بيانو دامي أو مركزه هاي أو سكر بقى نوش شال أرسكر نوش ده بيلا أسكرتي أنا قول رأي هذي قول سكر كنا برجع أت بنو عبد شري باكر بنو ديفيني ماك باكر كيفاش تيم أرو دامي بيلا هو نور دامي لما تشر كان بوه كبسني قريه هي كمان سنا خورك منو لكن ما أركان يوم خلق إنه خورد من مدو بورتن ده عن حلق وحلق عن الصقل وديسمبر ده بيجا تون يود بيه وشلك واحد تبين دونا أكتوبر ماي تبين دونا كودي شنو لبدي شنو لبدي شنو وري لبدي شنو وري بانو تبيني شل لو ريت من عشان بورتن كتير بعد ديسمبر بيو وادحن خورك دحن بنا وصوصي أنا وقشنا نمکی وان کار نبی وان سکتی نباکی کودی بکوم صدای سیار که حل گلش ده حل دهمت که ایلهای ندیوانو سخری وان سکتی نی داری بی مرکان خوش وان سکتی نی دل دوام بانو کت لون توش بانو گپ های مرکا تا انت
gacanta wax ka soo jeeday marka meelaha ay ku balansanaayeen seeyala soo raana qabta dag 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 waana xilligi salaada marka la tukanayo wal anagu waxaan islaan talxiiska ka laabo wadada talxiiska ka baxda halkaan nin baan igu horeeyay wuxuu meeshii gaalatimi oo qaladaas ah ee nabadgelyadu ma sugnay dib u noqdo toga wixii gaariga idin saarana toga ka gala diga marka gaarigana iska fasaxa hataan wadadii dare maraatib u soo noqonay qoladii aanu xalay halkii ku aragnay baanu isku soo mudhinay san oo kale wadadii isku soo baxnay dhinac baan uga yar weecano jifca baanu galay gaarigiina meel baanu geed baanu foodo u gelinay waa ka wada dignay wallaahi ninnama eegin waa ilaa afartan gaari ma ku ridnaa may ha ajadanaa fashil maysa waxba ugui karin wa iska kaaya dhaafeen dushaan ku guranay waxa yagiyo buurtaanu la galay buurtii waxaan ugu tagnay caday ku qalqalaan habla ka shaqaynaya lixlana halkaasaan ugu tegi doonaa iyo xayd nin la yidhaahdo bayloood ahaan jiray kabacdi halkaasaanu kasii muddo joognay ha waa diyaar garownay saahankii baanu diranay wixii waa ka sii guray god kalaanu sii guray haddana waa ka daadignay marba waa sii dhowaanay dix biyaa oo kalaanu sii tagnay galabtii dambaanu ka carawno dixdaa cad baanu dhufanay dix meeshaas oo cabaad weyne miya leh laamiganu tagno laamiganu gaaday kasoo ina tare far baanu kasoo qabsanay laba xabadood ku ridnay dabadeedna wuu istaagay intii dambaanu iska furay waa iska soconay waana la qaybiyo ciidan waxaa loo qaybiyay dugsigii oo ciidanka aanu maalinta halkan ugu dhaafay inay gebagabeeyeen qoladaasi wa cabdixakiin sumini iyo xayd garbag iyo cabdiraxmaan maxamed casaa saddex ayaa loo qaybiyay qaybta lixlala iyo gruubkii kisimaaaeenwaaaeelka waanu anaguan xoojinay markii qolada dugsiga loo qaybiyey nin iyo ban baan ugu tuuray